سياسي عبد القادر علي يوبسي او كميدا سياسيين سوماليلاند انت بدن كا هادلا اريمها برشدا ايا وها ومانتا كا هادلي حيركا بانانكا او هريالا غلاها وكيلة سوماليلاند كاسي او مدويكي ودن بي مركا تاغنا ان شاء الله تعالى وحن دوننا ان كا هاد الله مرحلة مانتا ودن كو مريو تاسو بهان مرول باين لكا هاد الله ووحي فكري اغون مركا هادية شير dadka ku kordhin karaan inay ku kordhiyaan oo laga hadlo xaaladahan maanta wadanku u marayo kuwaas oo runtii aan hore ino soo marin maanta inagu oo hadaba tii hore la tiicayna oo ciqaabkii hore maanta la tiicayna oo ahaa sixir bararkan iyo abaarahan iyo maxay haytooy hadii eba ku roon yahay cadaalad xumadan iyo shaqalaaantan iyo musuqan inagu wixii hore la tiicayna haddaynu maanta bangiyada ribowiga aana isku ansixino waxay ila tahay taasi inuu ciqaab kale oo lama laabo oo dadkani aanay qaadi karaynin inay ku sii dhacayaan markaan waxaan soo jeedin lahaa maanta marxaladda waddanku maraya qof walba uu garanaya qofka waxaan jooga garanay waxa soo socda ma garta baa leeyahay haddii maanta aynu garan weyno waxaan halka inooga yimaadeen oo aynu garan weyno iyo waxaynu kaga baxayno waxaynu noqonaynaa doqontii qufacday ee garan weyday halkii ay duriga ka qaaday taasoo kale noqonayna loomana baahna maanta inaynu taasoo kale noqonno waxaa loo baahan yahay maanta in ummaddu dib u fekerto isweydiiso khaladaadka ay sameeyeen khaladaadkii sameeyeen ay dib u saxaan ayaa loo baahan yahay maanta uma baahnin maanta iyadoo dadka ay jilba u dhacsan yihiin oo abaar iyo biyo la'aan ay u dhimanayaan maanta uma baahnin inaynu benguyo ribowiya inaynu haddana isku ansixino iyada oo markaa taa haddii la ansixiyo ay noqon doonaan dadku horey jilbaha ugu dhaceen inay afka usii dhacaan ay noqon doonto waynu ognahay maanta waddankeenu hoobad buu ku jiraa hoobad buu ku jiraa shalow buu kasii dhacaya waxaa loo baahan yahay fikir ciddii ilaahay u diray ee ka qaban lahayd hoobadka in laga fekero iyo sidaynu uga bixi lahayn dhibaatadan iyo marxaladahan aynu taagannahay taasoo runtii aan hore inoo soo marin oo maanta intay nooleyn ama taariikh lagu hayo aan hore inoo soo marin waxaan leeyahay ilaahay ha laga boqo ha loo soo noqdo hal la joojiyo waxaas bangiyada ribowiga ayaan la aqbalin yaan laynagu ansixinin tii hore habartii xabada la kici kari weyday ee tagaala kusii darsatay noqonaynaa ama waxaynu noqonaynaa wuxuu yidhi ninkii jiray anoo aabbahayba la yaabsan buu aabbahayna aabbihii keenay waan innagoo dulmigii hore iyo dhibkii hore ay waxay inagu hayaan aynu garanayno aynu gacmaheena ku shaqaysanay oo dhibka maanta aynu la tiicayna aynu arkayna iyo dulmiga haddaynu taana kusii darsanno waxaan idin leeyahay afka loo dhacaya golayaashan wakiilada inaan iyo guurtida inaan insha allahu tacala iyagana kelmad yidhaahdo waxaan leeyahay maanta marxaladu waddanku marayaan waa agtiin dad waaweyn baa tihiin soomaalidu waxay ku mahmahdaa sakaara inteeda waa ku duq intiina waxuaadee dad waaweyn baa ku tihiin xil baa ilaahay idin saaray ummadduna idin egmatay xilkaa waajibkiisa guta baan leeyahay ka soo baxa oo isweydiiya maanta ummaddan waxaad u qabateen iyo waxaa u qaban karaysaan oo xisaabtama oo isxisaabtamasiiya baa idin leeyahay anugu oo waxaan maanta loo baahan yahay ummaddan iyo marxaladda ay taagantahay ciddii ka saari lahayd baa loo baahan yahay iyo wixii lagaga gudbi lahaa lagaga bixi lahaa dhibkan maanta taagan ayaa loo baahan yahay taa ka fekera oo distoorkan wixii ka qabyo ah inaad ku dartaan baa loo baahan yahay marka waxaan idin leeyahay ilaahay ka baqa iyagana golayaasha dadkiinana u tura oo u damqada oo taariikhdiina hagaajista taariikhdiina adduunyo oo gaaban hagaajista iyo taariikhdiina aakhiro oo dheer labadaba hagaajista baan idin leeyahay marka ilaahay ka baqa geesta kale waxa uu baaqu diray ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar ardayda jaamacadaha dugsiyada hoose dhexe iyo shacabka somaliland sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xaaladda abaareed ee ka taagan guud ahaan dalka siyaasiga oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa in maanta xaaladda aynu arkayna ee waddankan ee abaarahan ka jira ee dadka ku leeaanayaan waxaan leeyahay waan u soo jeedinaya bulshada somaliland iyo xukuumadda iyo shacabka iyo golayaashaba in guntiga dhiisha laiskaga dhigo oo laga kaco fadhiga oo qofkii fadhiyaana uu istaago kii taaganna uu dhaqaaqo oo iskuullada iyo jaamacadaha mid walba laba doolar lagu soo rogo qof kastaaba laba doolar laga qaado ardayda meheradaha oo kale laga qaado mid walba wixii karaankeeda ah shacab weynaha loo sameeyo akoonno laba akoon oo dahabshiid iyo salaam baanka oo iyaguna ay wax ku shubaan oo aynu isu gurmanno waana sida ilaahay inoogu naxariisanaya fikirka haddaynu qaadanana oo ku dhaqaaqnana waxaan idiin hubaa maalmo gudahood in ilaahay raxmada inoogu shubayo waayo ilahay waa calaaniyatu mutarsaquun ibnu aadamka niyadoosu aagaa waana imtixaan waxani imtixaanka haddaynu ka baxno oo isu dhaqaaqno oo isu gurmanno ilaahay waa inoogu naxariisanaya amse jaamac xuseen telefishinka caalamiga star hargeysa.